Wadada isku xireysa Wajaale iyo Kalabaydh oo kamid ah waxqabadadii ugu muhiimsanaa ee lagu xusuusan karo xukuumadii u garwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliland isla markaana isaga ku suntan dhismaha wadadaasi ayaa wadadaasi waxa soo gaaray googo iyo burbur la xadle iyadoo marka jidkaasi la socdo ay indhahaagu qabanayaan googa ahareeraha iyo bartanka wadada dhexdeeda taasi oo sababi karta khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac ama mararka qaar kood sababta shilal badan oo ka dhacay wadadaasi hadaba mar aanu maanta safar ku mareynay jidkaasi ayaa waxaanu la kulanay qaar kamid gaadiidleyda iskaga kala goosha Wajaale iyo gobolada kale ee dalka oo darawaladaasi qaar kood ay si iska wax u qabsa ah ku buuxbuuxinayaan kuna dayactirayaan googo iyo godadka waaweyn ee ka dilacay jidkaasi ama wadadaasi isku xidhaysa Wajaale iyo Kalabaydh iyagoo wadayaasha gaadiidkaasi iyagu sida iska wax u qabsa ah ku dhisaya kuna dayactirayaan googo iyo godadka ba'an ee ka dilacay wadadaasi ay Kalsan TV la hadleen isla markaana fariin u direen hay'adda horumarinta wadada ka Soomaaliland oo ay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ugu soo gurmato googo'a iyo godadka ka dilaacay wadadaasi iyagoo hoosta ka xariiqay in haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan wax looga qaban godadka halkaasi ka dilaacay amaba googo'a iyo godadka wadadaasi in ay sababi karaan khasaare ku imaada gaadiidka iyo dadka wadadani isku xidhisa Wajaale iyo Kalabaydh ayaa waxa lagu xusuustaa isla markaasina hirgeliyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo taas oo xilligii la dhisay wadadaasi si iska wax u qabsa ah lagu dhisay isla markaasina ay kaalin la xadle ka qaadatay xukuumadii waqtigaasi ee Axmed Siilaayo iyagoo muwaadiniintuna dhankooda iska rab taagay ismaha wadadaasi isla markaasina xukuumadda ku bari taageeray qof kasta wixii uu awoodayay wadadaasi oo lagaga raystay caqabadihii alaaba ay ka caban jireen gaadiidleydii kala duwanaa ee iyagu wadadaasi isticmaali jiray taasi oo xilliyada roobaadka ay gali jireen dhiirida iyo dhooqada wadadaasi walaasad sheegtay waxa weeyaan lagu xoonahay dad shaqaala u jadlayaala saa ka dirtay wadada waa la marnaa hadii habeen markay saatay dee waxay ugu geli allagii baabii ka tirna geliyeen oo naftii baa naga gooyin gaariga naga jibiyeen waana meel dhaaf male meel kasta waa noocaad arkiisid cidii imika la odhan karo ciddaa soo dayacday waa la garan kara da cidda wax xusaanta waa dowladda laakiinse anagu marka cidan ku jira waanu garan weynay waxaanu anagu isu dirnay si iskayaa inaanu buuxbuuxino intaanu buuxin karno marka waxa ulanay dadka nala tiinka ay ifin nala shaqadaana dayidan kuna jiro maalin bani inuu hog buuxi waga dhammaan doon tahay ta kale waxaan u dirnay cidda khusuusiyadda dowladda iyo wasaaradda howla guud wadanka tee dayina dayacaadka ka muuqata hudud arkaan dadaa joolaba inay soo maraya ay magada etoobiya inay maryo muftiya way arkayaan da hudud noo cayta iyagana wadankoodu waa rogtii halkaa laftiisii laga ficil qaatay meesha ku jirta soomaade marka wadan waxaad moodaa inaan cidi lahayn marka wadadan aragto kale saa dartid qof kastoo shacabo nala midina wuxuu leenahay isxilqaamo saan lagu xuqubinaa uqabto yaa ku diray imika adiga wadadan ee jaajuur baad ku jajabinaysaa jajabaad soo dhigtay yaa ku diray wallahi anagu maa isu dirna cidna dagta meshir waan gartay dhibaatadan maxay sahli maxay sababi kartaa haddaan sidan wax laga bedelin tusaale ahaan waxaad jiri kartaa imika baabuurtu way badantahay wadadu isku hor yimaadaan gaadhibaho ka soo baray gaadhi kalena haad kismariya labada isku dhaca afka isku dhuftaanba ma garatay markaa taa sahli kartaa hadday marka hoga la buuxiyo inuu toos isaga mara kaasna dhiciisi maro waan gartay marka waxaan ku codsanaynaa ciddii khusayso oo dowladda ugu horreysay wasaaradda howla guud ee Soomaaliland inay eegto siiba horta wadada intan u dhaxaysa gabiil iyo Wajaale magaalada la yidhaahdo aad bay u diyaantay aad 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 anagu dadka sii dheeriga mara jaad kalna dad kale way nala maraano waan xitaa reer Soomaaliland dhahay inoo odhanaya bal waxay waxaasi maraya aniga marka halkaa lafteedina sumcadda inagu noqonaysa qaran ahaan iyo jamhuuriyad ahaanba marka waxaan aad ugu codsanay cid khusuusiyay isku xilqaamano ay aragti gaar ku yeegaan bal inta Hargeysa Wajaale u dhaxaysa iyo meesha lahay gabiiri aad bay u diyaantay la dhamaystu bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la leeyahay maxamed muun maxamed waxaan ahay darawalinta isaga goosha gaadiidkan jaadka qaada ee wada halkan habeen walba habeen habeen walba maraanay marka wadadan waxaan ugu qabatay dhibaato badan waxaan ku codsannaa marka ugu horeysa wasaaradda ku shaqada leh iyo hay'adaha quseysa inay loo eegto waayo wadadan waxay sababi kartaa shil imika tusaale ahaan godkan aan dul taagan dhinac laga dhaafo muu lahayn waxa weeye habeen habeenada ka mid a shil baan ku geligaala meesha ilaahay un baa ogaa wixii ka qabsaday marka ilaahay maadi weeye bank dhagaxan iyo jaajuurkan aan soo reeb waxaan ka soo reeb kontrolka hargeysa agtiisa iskay anigoo buuxinaya dar ilaahay ayay qodaa warbaahintii ila kulantay iyagoo safar ku jira anoo buuxinaya marka la kul dee waa isla doonashay ilaahay baa mahadaale annagana ilaahay ajir naga siiyo
dadka de waxa weeye qosayso ama hay'adaha ku shaqadalana waxaan ku codsanana bilisan bilis hana laga hagaajiyo wadada sax sax ee maxay sababi kartaa walaalow hadii aan arkan imika sida ku dhaqsaabada la aan looga gudbin dhimasho badan ee waxa sababi kartaa ugu yaraan harti waxa weeye shil weey shil naf dad badan ama hanti badan ku baabado dhimasho badan bay waxa weeye hanti xamo wala heli kara laakiin qofka bil aadan kale wax walba ka qaalisan dhimashada socodka gaadiidka waxa weeye islaafitaankii godkaan imikaan buuxin lahaa meel laga dhaafo mu lahayn xagga iyo xaggantoona dhinac looga riday mu lahayn wadada kan kale haddaad aragto wadarka saa isaga waa haadkii kale waxaan buuxinay waa haad imika balaga waa booraan weeye waxa weeye waa booraan godkaan kale imika hadaad egta gaarigu gaariga aan magaalada aqoon ama aan hore u soo marin wadadani wuxuu ka dhici karaa meesha maalin shanaad ama maalin toddobaad waxaan ku soo marinay calaawi barta halkaa hore ka dhacay oo ilaahay keligii ka bixiyey ninka بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد علي إبراهيم وطبعاً محوها دسين كيكا يو محوها يو يقابك اللو سمي مر كيكو خاري ووافق سنين نظامك محوها اسمها ودوينكا تاسك سوكو وطنا وطد يو راوع يو قدد يلطو أكسلن يو مر البشر لصمين اسا وحي سوبي كرتا سواشا دي ودي سادنك شوابو دي مر البا دي قول إنك بحضا qofkii naga baxaano qof inaga maqano inaan ka marmi karaynin ay soo weeyso muxuu ahaatay wadadaasna hadii cadi loo hagaajiyo dhaqaale loo kooban ayaa ku bixi karaya ama islaayahay muxuu ahaa nabadgelyadeedina marka wadadina aad marka wanaagsanaysa si kastaba haatee haddaan googo ayo godadka ka dilaacay wadadani aan sida ugu dhaqsaha badan la ah wax looga qaban waxay sahli kartaa amaba ay sababi kartaa in khasaare la xaldii uu ka soo food saaro gaadiidka iyo rakaabka kala duwan ee wadadaasi iskaga kala goosha waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shuba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv wadada isku xidha wajaale iyo kalabaydh gobolka cagaaran ee gebeli abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoontaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24